مسؤولين تحسبي كمعارض كي ودني جبل كسنة جاية مناسبة صدوينا وسمية تاجريال ترى بدن وكمي دبي أورك درويش كان سوتش دا كونفورت جبل كسنة كوا سوتش جاي إن يصير رسمية تاجر دودا يعدو دودا وجو بريان حسب كمعارض كي ودني مناسبة دن لجو صدوينا تاجريال شعور لجو قبته تل عدمي مجال دا عير جابو أي واحد كسو قيب جلي مسؤولين تحسب كودني جبل كسنة مدح دقميد ويا الهوين دل يرو أقوم يهن إيه مرتشرف كلو بدن وحنا هالكاس gorayn baka adley xubna ku hadlayay afka taageerayaasha ururka darwish ee koonfurta gobolka sanaag oo cadeeyay inay cududooda ku biiriyeen xisbiga wadani halkan inoogu qoran ee ah darwish youth union unionkani waxa weeyaan waa midowga dhalinyarada darwish ee darwish marka la yiraahdo waxa la xasuusanaya kulay deetaleexiyo ee darwish tirul baante waxaanu maanta ka idin muuqanayay inay qabanayaan inay halkan la oran karo bulsho dhameystiran baa isugu timi waxaanu maanta kadib intayada hadheena insha Allah taala way soo socotaa een dadku waa wadani insha Allah wadani ha noolaado waxa iyaguna halkaasii ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani kuwaas oo si ballaaran u soo dhaweeyay taageerayaasha ururka darwish ee maanta ku soo biiray xisbigaasi sanaaga xisbiga wadani waxaan si cudud iyo magweyn u soo dhaweeyaynaa beelweynta konfur sanaag ee ku soo biirtay xisbiga wadani welcome to wadani ayaan leenahay anigu ku hadlaya afka bulshooyinka konfurta sanaag taageeray xisbiga madaxweynuhu ka sharaxay yahay wadani hadda ku soo biirteen konfur sanaag dawaantiina dhinayd maasha Allah baan u leenahay gacmo faran baa la idinku soo dhaweynayaa urta gobolka sanaag ee ku soo biirtay xisbiga wadani waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furan qalbi furan wadani waa taageersanahay waana u gutanahay waana u heelanahay waxaan leeyahay in beesha ku soo yiin wareegtay wadani maanta beesha halka kuma dhaba waan leeyahay xildhibaanada keen waxa weeyaan beesha Naale Axmed waa beel aad u ballaaran wiish waxa u banaan fursad kale oo ku halgamo fursadaas oo ah inuu ka badbaadiyo wadanka musuqmaasuq eh iyo la dagaalankii qabyaalada on soo dhaweynayna xisbiga wadanina waanu taageersanahay intii iga dhineynda waa intaa gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka sanaaga maxamed jaamac xasan daadi oo si weyn u soo dhaweeyay taageerayaashan maanta ku soo biiray xisbiga iyo bahweynta darweesh iyo koonfurta sanaag bariga iyo galbeedka labadaba waa degaan bay ka yihiin dadku ma laydhaa xaggaas ka yihiin waa soo dhaweynayna waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacan furan baan idinku soo dhaweynaynaa dhakoolad maanta aniga farxad bay tahayo waa abtiyaashay waa deegaankii aan ku faani jiray runtii waana deegaankii aan ku soo koray aan ku soo barbaaray marka maanta aniga si gaar ah ayay taabanaysaa in xafladda tani oo abtiyaashii baa ku soo biiray baaqiga harsana halka waxaan ka cadeynayaa abtiyaashay waxay ahaayeen aasaasiyaashii xisbiga wadani xisbiga uu codkooda ku fadhiyo xildhibaanadii ugu horreeyay ee ka soo baxay golaha deegaanka oo kamay maqneen xisbiga wayna garab taagnaayeen laakiin dhalinyaradii darweesh iyo bahweynteedii oo iyana intii naga maqneen do maanta nagu soo biiray waxaan leeyahay abtiyaal iyo ilmo abtiyaal soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada xisbiga ku soo dhawaada Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarista TV magaalada Ceergaab.